السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحال إرادة آمنة أويس وحان فيديو عدوبة دولة شرفت البغن مدحوينه محان عبد الله فرماجة كزير وزاره كل مدحذير شعب الصومالي فيديو عدرا وحان قبر الصومالي وكنا الوطن كباكستان قاست عاصمة إسلام باد وحان هاي قبر كسو بورستي نين باكستان وطن كسعودي عربية لابد كوني لابد بشي تضبات كودي دي waxaan u dhalay 8 ciyaal 4 iga dhintay 4 ahaysto 2017 waddankan keenay sharciyi iyo deganaanshada aan Saudi ka haystay oo iga kansalay 3 sano oo ugu hayay guri meel gobol ah si diblaan ku noolay dhibaato badan ku noolay kulli taas mar doon faray wareysigeeda aan bixinaa duu Ilaahay ka raal noqon laakiin haddii tan waxaan rabaa in dawladda garab istaagto dhanka sharciga aad ugu dhibaateysanahay waddankan markuu u keenay sharci uu ii diiday wuxuu yiri sharci ma siinayo mas'uulna kaama ihi waxaan u cabday safaaraddeedii safaaraddana waxay dhahay waxaan qaban karno malaha ninkan fiisada uu diiday asagaa ka tagtay waxaan rabaa in dawladda ay istaagto nin shaqsi intuu isoo wado waddanka ay keeno sidoo rabo ila dhaqmo dhibaato badan in geysto haddana dhankii sharciga ii diido deganaanshadeedii ii kansalay iqaamadeedii ii kansalay halkan si dhibaato badan oo ii geysto haddarta waxaa jirta maxkamada noo socoto maxkamada ay socoto fiisada waa iga dhacday fiis ma haysto ma awoodo qof shacabaan ahay shaqsi ah maama ah in aan dawlad la xisaabtamo ama aan qof shaqsi ahay ma istaagi karo dawlad horteeda uma dhigi karo maxaa sidaa ugu qabatay maxaa sidaa ugu qabatay waxaa rabaa dawladda sharafta badan inay ii istaagto ninkan shaqsiga sidoo rabo inuu dhaqmaa waddanka sidciis in la iga qabto fiisadeeda la iga qaado xaqayga xuquuqeeda la iga dhiciyo muwaadin soomaalina ahay in shaqsi isoo wato waddanka ay keena sidoo madaxweyne ee sidoo rabo ii galo ayaan daro waxaan rabaa in la ii istaago madaxdeeda inay ii istaagto dhibaatadaasaan qabaa tan ugu weyn ay tahay sharciga xaggiisa in la iga caawiyo xaqayga la iga qaado ninkan dhibaatada iga geystay in lala xisaabtamo albaab walba ee garaaca dowladda bakistan lala fadhiisto xaqayga la iga dhiciyo taasaan u baahanahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu